السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو أحمد عبدي، وحنا كان أرضيت الصوماليات وعاوية وقتي حاضر كان أنا هاد الشعوب 20 أكاونتي كورسوين أكاونتي وارجين يلي نقود أنا قوة حناها إذن كنا كفايدان أنا أنا أن كفايدو دبر يكون نقضى وحن كوتش الرأي فندمنتال أكاونتي وان باردما إني فندمنتال أكاونتي تو أيام ودني اما dadka qaar si iyo qaanna financial accounting 1 waan dhamaynay، financial accounting 2 na waan ku jiray. Hadaba si guud waxaan ku jiray chapterka 9aad، hase yeeshee chapterka 9aad waxaan kaga sii jirnay muuqaalkii 14aad. Waxaan ku jiray muuqaalka 14aad oo sharaxay notice receivable-ka marka qofka sidii loo baahnaa uu u keeno، ayaan sharaxaad ayaan ka soo bixinay. Waxa oo halkanu inoo joogay waxaan horey soo qaadanay iyadoo oo account receivable-ki 9% uu 10 kun ahaa، notes receivable-ku oo 9% biluhuna ay 5 yihiin ayaan horey soo qaadanay iyadoo bilihii lagu soo dhameystiray. Habka ayaa loo diiwaan gelinayay oo interest-ku wuxuu ahaa 375. Hadaba hadaan ka sii gudubno marmarka qaar baa waxaa laga yaabaa September 30-keedii inayba shirkadu tali xisaab xir baan sameynaya، iyadoo marka 4 bilood ay kasoo wareegtay interestiga billa ay ka harsan tahay saa ay tahay. Interestiga hore saan u diyaarinay waxa uu ahaa 10 kun oo lagu dhuftay 9% oo lagu sii dhuftay 5 bilood oo loo sii qeybiyey 12 bilood، maadaama wixii bil ahaan la isticmaalay as a month ay tahay. Haddii xaal sida ahaa oo 375 ay soo baxday، haatan halkan ay ku qoran tahay 5 biloodi، maadaama uu September liyo 4 bay noqon bisha dambe weli maynan gaarin 3 bilood ayaa gaar loo xisaabin. Haddii gaar loo xisaabiyo sidan ayay noqonaysaa oo waa kan kule shirkadda Betty Company prepares financial statement ayaa December seerta ayay diyaarisay. Haday diyaarisayna sida tan ayay u diwaan gelinaysaa، waxaan leenahay 10 kun oo lagu dhuftay 9% oo lagu sii dhuftay 4 bilood oo loo qeybiyey 12 biluhu waxay ahayn 12 iyo 12. Indem waxay noo soo baxay 300 daaminis 400 interestigeedii ayaa meesha ka soo baxayo. Shirkadu waxay diiwaan gashanaysaa interest receivable، dhanka kalena waxay diiwaan gashanaysaa waxa loo yaqaan interest revenue. Haddaan taa intaa kaga baxno، haddiiba shirkadu markaasi ay diyaarsanayso financial statement-igeeda gaar ahaana November 1-deedii ay rabtay inay shirkadu diyaarsato waxeedii oo ay isku wada darto 5 biloodba، sida tani ayay u xisaabsanaysaa. Waad ujeedaa ayaan filaya. Waxaa markaa shirkadu ay leedahay kaashkaygu waa 10,375، waa sidii caadigeed uu usoo xarooday kaashkeedii oo dhan iyo interestigii oo la socdaba. Dhanka kalena notice receivable-kaygu 10 kun buu ahaa، waa meesha interestiga la saaray wey. Interest receivable-ku waxaa weeye 300 halka interest revenue-gu uu yahay 75 uu yahay. Marka shirkadu habkani ayay uga shaqaysaa، amaba qofka xisaabaadkii uu marka interesti weliba notice receivable markii la qaato interesti uu la socdo، habkaasi ayaa wax loo diiwaangeliya. Waxaa jira wax la yidhaahdo dishonor of notice receivable، notice receivable-kii oo aan sidii loo baahnaa looba bixininba. Hadaba shirkadu sidan ayay wax u diwaan gashataa، markaas oo kale sidani ayay wax u diwaan gashataa. Waxaan malaynayaa chapter-ku sii dhamaanaya، casharkan waa casharkii 14aad. Waxaan filayaa 1 muuqaal ama 2 muuqaal haday u badnaato ayaa ka haray chapter-kan. Casharkan halkan ku joojinaya، laakiin bal waxaad samaysaan muuqaalka share gareeya YouTube-ka kusoo biira. Maalmahan xoog ayuu YouTube-ka u socdaa، runtii dad badan baana kusoo biiraya، waxyaabo badan baad ka faa'iideysaan markaad YouTube-ka soo gashaan oo gudihiisa sii gashaan. Ayaad arkaysaan 20 account ee kaliya ta YouTube-ka inuuna ka bixin، oo waxyaabo badan oo faa'iidooyin badan oo kaloo ka baxsan ay jiraan oo ka helaysaan YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin intaan muuqaalka 15aad aan ku kulmayno. Nabadgelyo.